ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo habeenadii u dambeeyay magaalada Burca ka waday howlgallo kala duwan ay ku baadhayaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo ka mid yahay khamriga iyo maandooriyaal kale ayaa maanta saldhigga Faarax Umar ee magaalada Burca ku soo bandhigay khamri tiradiisu dhan tahay 587 dhalo oo khamri ah iyo 3 ka mid ah gaadiidkii lagu siday khamrigani. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay halkaasi ku soo bandhigeen hubka loo yaqaano Burka iyo toorayda oo ay ka soo ururiyeen dadweynaha magaalada Burco, waxaana goobtani khamriga lagu soo bandhigay goob joog ahaa maamulka gobolka Togdheer. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolkaasi, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer gaashaanla sare Maxamed Faarax Nuur ayaa warbaahinta uga warbixiyey khamrigan iyo hubkan ay soo bandhigeen. Waxaan idin socodsiinayaa inaan halkan ku soo bandhigay mukhaadaraadkii ay qabteen gobolkan Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo saldhigga Faarax Umar. Khamrigaas oo ah marka la isku geeyo 587 dhalo, khamrigaasi oo aanu ku qabannay laba Land Cruiser oo hadda halkaa jooga, iyo khamri aan ogaanay oona loo soo sheegay meel lagu aasay khamrigaasi, haddaan si yar dhex galo dhalooyinka markaanu eegnay, khamrigu wuxuu expire ahaa noqday 2015 dhowr sano buu expire. Xarfaanteenan khamriga keentaa khayr kuma ogine, waxay soo xaabsanayaan waxa dhacay buu dadka iibinayaan oo ay soo dhex gelinayaan, bal ha ina soo dhex gelayaana cudur bayna soo dhex gelinayaan. Waa wax dhacay, warshaduhu daadiyeen imee ku waanu qabannay, waxa horeyna waana la qabtay, lawadka loo soo raraya waa mushkiladina haysta wey. Labadii gaari waanu haynaa iyo xabatiga oo iyaduna intay meel ka soo qaaday suuqa la dhex sootana waanu qabannay. Marka waxaan leeyahay reer Togdheerow iska ilaaliya, beer ku jarjaraya khamrigaas. Waxa kaloo jira wax la yidhaa xashiishad. Xashiishadu way yartahay, inta badan waxaanu qabanaa xidhxidhan xashiishad la cabayo oo sigaara, xabad sigaara, xabad xabad sigaara la isku dhiibaya. Dhalinyartiina way wada gaadhay, xabad xabad baanu ku qabanaa, laakiin se weli khadkii weynaa waanu ku soconaa, insha allah waanu helaynaa. Talabaada soo raacda waxa weeye bahashan la yidhaahdo, bahashan la cabay caruurta xabag. Xabagta waxaan uga digayaa ganacsatada, inaan xabag laga iibin karin inaan yaroo socda, amba nin aan meherad lahayn, ninka muxuu ahaa taayirka banjariya, kuwaana sharci baanu soo dejin doonaa, waayo suuqii baa laisla dhex marayaa. Waanu ka hawlgelaynaa, laakiinse ganacsatada aanu ku qabanno waxa weeye jeelka loo diraya, laakiinse ha iibiyaan. Waxaan leenahay layn sax ah loo maro, ulaha faraha badan leh iyo toorayda waxaanu suuqa dhexdiisa aanu ka qaadnay, dadkaanu ka ururnay. Kuwan baanguhuna waa tuugtii, laakiinse kuwa uluhu tuug maaha, dadkaanu ka ururnay si aanay qofku qofka ugu dhufan oo magaalo caadiseeto, kadibna annagoo guurayno gawaaridii ku guurana bay si fiican ummadii sacabka noo garaaceen. Waxay yidhaahdeen waa bal naga ururiya, toorhediina baashan way dhidishay. Toorhedii iyo budharkana waxa weeye toddobaadladii ama bishii mar baanu gelaynaa oon ururinaynaa. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo iyo mid ka mid ah culimada gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa bacda xamdillaah ciidanka booliiska oo runtii ka howlgalay hawshan maanta ina hortaallo, oo ah wax ummadda lagu fasahaadinayo ummaddeenna muslimka, oo ah khamradii ilaahay uu mamnuucay ee xaaraantimeeyey in maanta ummaddeennii iyo dhallaankeenni iyo dadkeennii lagu fasahaadinayo, oo dad inaga midi ay maanta ina dhex keenayaan. Runtii ka hay-ad ahaan hay-adda wanaag fadhiista iyo xumaan reebista anuma afkooda ku hadlaya, runtii dee booliiska waanu wada shaqaynaa, xumaanta nooc kastay tahayba way nagala shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer oo runtii waajibkiisii qaran oo firfircooni iyo karti dheeriya runtii ku daray labadii asbuuc ee u dambeeyey ololihii ay qaadeen, oo runtii socon doona ololahaasi mid istaagaya ma noqon doono, ay ku soo qabteen maanta waxa idin hor yaalla oo ah khamrigaas iyo hubka kala duwan, hadday tooray noqotay, hadday budh noqotay, iyo hadday ay noqoto baanga noqotaba. Waxaan rajaynayaa reer Burco sidii wanaagsanayd ay bilayska ula shaqayn jireen oo u soo sheegi jireen meel kasta oo xumaani taal, hadday tahay khamro iyo hadday tahay xashiishad, inay u sheegi doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culimada ee xumaan reebista iyo wanaag farista oo runtii iyaguna mar walba la shaqeeya ciidanka bilayska iyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.